waxaan soo jeedinayaa anigoo ixtiraamaya abuqoraalka iyo soo jeedinta mudanayaashii loo saaray xeroosaadka inaan la dedejinin ansixintiisa waqtina la siiyo soo akhrintiisa oo haddii rabi idmaayo maalin ka badan uu mudan yahay in la soo akhriyo xeroosaadkan guud ahaanba waayo wahagaha guud ee innaga iyo wadashaqaynta dhexdeen iyo golaha weeya iyo golayaasha kale wadashaqaynta aanu leenahay marka anigoo idin ixtiraamaya mudanayaal waxaa soo jeedinayaa in maalin ka badan la siiyo akhrintiisa iyo ansixintiisa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international. ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil group.